halkan waa tilmaan tv akhri dadanta qiimaha mudan aniga la socotiin tilmaan tv waa tv gini waxaan ku hadlaa moohada ka codka ee Soomaaliyeed ee saad noo barateen ba wiil kasta waxaan idin qabanna barnaamij aan ka soo xulna siyaasada dalka walba wixii soo kordha tilmaan tv cid goona ma mucaarada cid goona ma taageero waxaan u dhaxayna mudada Soomaaliya waxaan toosh ku daarnaa kolba meesha wax ka soo kordha hadaba caawa muxuu idaa haya tilmaan tv caawa waxaan ka hadlayna xaaladda muranka u dhaxaya badda ee Soomaaliya iyo heshiiska kala sixireen maamulka Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya oo cirka isku shareereeyay dawladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in taa ka kamid ah dhulka Soomaaliyeed aan marna ayna aqbalaynin Soomaaliya oo xagga diblomaasiyadda uga gacan sareysa dalka Itoobiya isla markaasina raadsatay xulufo badan dalka Masar oo ku hanjabay haddii la soo farageliyo midnimada qaranimada dhuleed ee Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay difaacaan haddaba xulufka Ruushiga Soomaalida ma laga yaabaa inay horseedo dagaal horne oo ka qaraxa geeska Afrika arrimahaas ayaan fiirin doonaa iyadana waxaa kale oo aan barnaamijka caawa qaybta labaad aan ka hadli doonaa dhanba kama karan oo ah siyaasi rugcada oo xabasha oo ahaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Itoobiya Cabdi Axmed ahna wasiirka arrimaha dibadda oo is-casilay ayaana isla fiirinaynaa saameynta ay ku yeelan doonto Cabdi Axmed iyo xukuumaddiisa xaaladdu waxa weeyaan Itoobiya karkaraysa dagaalo ayaa ka socda gudaha oromo way dagaalamaysaa amhaara way dagaalamaysaa kirillada kale waxay isu gudbi karaan male shantii sare oo Cabdi Axmed joogay dalka qas qalalaase dagaalo iyo barakac hal milyan iyo bad ayaa wadanka gudihiisa ku barakacday oo laji ayaa tusaale ku filan oo ilaa iyo 100,000 oo Soomaali ah oo laga soo qaxiyay 2017 2016 laga soo qaxiyay kirilka oromada oo hadda ku sugan weli xeryaha qaxootiga ee Qolaji waxaa kaloo jira oromo badan oo iyagana kasoo qaxay dhinaca xabashida xabashi badan oo kasoo qaxday walaaga iyo xaggaas dagaaladii weli way socdaan Cabdi Axmedna wuxuu beelayaa dhir wuxuuna leeyahay barwaaqan galayna dalkeena waxay warar ku sheegayaan inay xagga dhaqaalaha u sagxadda marayo arrimahaas ayaan ka fiirinaynaa iyo muranka cusub ee hadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya xageeba soo dhigan doonaa dhammaan kama kanan waa siyaasi rugcada la soo shaqeeyay Malla Zarawi muxuu ahaa ninka kale taasna dhabuubka ahaa Maxamed Ciise xaalad Maryam Dhasangeer la soo shaqeeyay wuxuu kale la soo shaqeeyay Cabdi Axmed shan sano haddana wuu is-casilay baa la leeyahay waxaa kaloo wararku kale ay sheegayaan iyaguna in habarta madaxweynaha saweega la yiraahdo iyaduna ay is-casilaysaa la sheegayaa haddaba haddii ay heavyweightka amxaaradu is-casilaan maxaa kalifay weeyaan su-aasha la isweydiinayaa Cabdi Axmed Uluusi ma sii jiri doonta hadday is-casilaan intaas oo dhan hadda waxaa la magacaabay xabash kale ayaa loo magacaabay booskiisii weli labadii boos meel isku qaatay waayo laba jago isku hayay oo ah muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labadiiba miyuu isku qaatay mise hal jagaa bannaan oo la siin doona Soomaalida welibana waxay dadku aad carab ugu hayaan in la geyn doono jagadaasi muxuu ahaa Aadan Faarax ama Mustafa Cumar oo madaxweyne cusub loo magacaabay deegaanka Soomaalida war kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan in xagga oromada iyagana madaxweynaha oromada la bedeli doono marka isku shaandheyn ayaa la sugayaa ilaa berito ilaa caawa arrimahaas ayaana iyadoo la fiirinaynaa saameynta ku yeelan doonta deegaanka Soomaalida waxaa u barnaamij kale daadinayaa Professor Badal oo waa taqaaniin oo ah historian waxaa kaloo soo geli doona Maxamed iyo Muxsin ayaa soo geli doona oo iyagana barnaamijka ka qaadan doona haddaan ku bilaabo sidii caadada noo ahayd هذا وضحك يا عسكر واسوان تاويني دارك يا عسكري واسوان تاويني دارك يا عسكري قطاع دورها ليه والتاني لا تزال عليه قطاع Dinimada durani,
اوكي انت انا لو قلت انه دلك يا اسكله دلك الصومالي با اسكله ام حرام مالا اورما مالا عيد كلنا مالا الصومالي با دلك اسكله انا كنت انه برسوره ولكم سو دغو حاله مرنكا ودخيا صوماليا و ايتوبيا عرك اي سو شريره waxa la socona heshiiskaasi ay kala saxdeen maamulka Soomaaliland iyo Ethiopia ee Ethiopia inuu yahay mid muxuu ahaa khatar ku ah jiritaanka qaranimada dalka Soomaaliyeed maamulka Soomaaliland way ognahay inay dawlad ahayn heshiisyo noocaas ah oo dhul iyo bad 20 kilometer ah inay bixiyaan oo dawlad daris ah oo muddo Soomaaliya ay ka dhaxeysay muran dhuleed ay siiyaan arintaasi waxay dhalisay kacdoon Soomaaliyeed oo madaxweyne ra'iisul wasaare ilaa iyo shacabki Soomaaliyeed qurbajoog meel walba la wada qeyra afka la gashay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tagay dalka Masar isagoo halkaas caawimaad weydiistay madaxweynaha dalka Masar wuxuu sheegay in ay difaacayaan qaranimada dhuleed iyo wadajirka umada Soomaaliyeed professor ma kula tahay hadii Soomaaliya Ethiopia dagaal dhaxmaro inay Egypt ama Masar ay kaga dhameeyeen hadalkaas Masar xaaladan hadda soo korodhay ee ah in muxuu ah heshiiskaasi ay Ethiopia ku adkaysay in la hirgeliyo ma hirgeli doona bal noodul mar maadaama luqada xabasha ku hadasho raadiyasha Ethiopia dhageysato xaaladu Ethiopia dhinaceeda ma ku qadimaysid miyaa mise waa ka dhab oo meeshaas inay degaan oo xoog ku qabsadaan oo saxiixaasi musabbiixi ay ku hawlgalaan bay rabaan ee falcelinta Soomaaliyana maxaa ka dhalan kara welcome engineer hawsha adaba faahfaahiyay kulli dadka inoo yaba faahfaahin doonaan xaalad marka la dirsahayo oo la lahayo maxaa dhibaato oo jiraysa wax lagu xalin karaa xal baa loo raadinayaa laakiin waqtigan haadirka adaba sheega oo dulmaray bal anigu aan xoogaa yar ku dhaxmaro marka la rawo dadka in ruwaad loo dhigo waxa looga sheekeyaa waxa hawada ku jira waxa raadiyalku ay sii deynayaan waxa ay ku sheekeysanayaan waxa qoran iyo waxa hawada ku jira marka sheekooyinka ama u dheereeyna dadka siyaad barra wuxuu booqday xamar weyne waxaana mulax ka ahaa xogayaha xamar weyne sax marka xogayahaas nin baa dhibo xamarweyn xaafadaas oo xadi jiray jabsan jiray naba sugid iyo boolisku marka xogayaha ay u keenaan miyaa waxaan sameynahay nin ma reexaana waxaa sameynahay ku dhahaan isaguna qabiilka ma yaqaan madaxweynayaa soo booqday marka xabeesh waxaa ka jira jaalle madaxweyne hawshu way fiican tahay laakiin koo ma reexaana yaa nafti noo keenay madaxweynihii wuu gartay hawshii wuu qoslay inuusan waxba ka ogeyn waxan marka hadda sheekada la sheegayo laba nin oo waayeel hore xabar weynaa sheekada dhex martay midba mid weydiinaya iyaguna bay aqoonfilay wuxuu yiri warshadii mareer ayaa furfurtay warshadii jawhar ayaa furfurtay warshadii arga ayaa furfurtay warshadii kabaha ayaa furfurtay diyaaradihii ayaa furfurtay wuxuu ku yiri habar gidir kanu habar gidir qabiil oo yaqaan qof moodaya habar gidir Soomaali ebar buu ka dhigay waa dad un buuri aha killalkan soomaalidana libaax baa nin oo qabtay oo waxoogaa dhaawac weyn ugu geystay laakiin ninkii waa laga riday libaaxii nin baa loo diray qeyladhaan si ambalaas iyo dowladdu ugu soo gurmato xabashiguna waa ku adag yahay marka jigiraanla maxaa dhacdaa wuxuu ambasaa igir soo ballan libaax lugti nin baa cunay xaalad dibadaasa soobala marka erayga waxa laga soo qaatay soobala dad buu cunay dadkii buu cunay marka amxaaradu maanta ama baahir dheer ha joogto ama raadiyaha ka hadlayso ama qurbaha joogto erayga ay isticmaalayaan maanta waxa la yiraahdaa soobala dadkii buu cunay dadkii buu cunay ha waxa ka socota dadkii buu cunay marka deegaanadu isku dhib baa horta ka socda isku xaalna way ku jiraan heshiiskii maxamed siyaad barre iyo bingiste mar maalinkay galeen inuu miduu la gadoomayaa la rajaynayay soomaali dhaawac buu geystay laakiin labadii waa isku barbar dhaceen isku marbay meesha hadda ka baxeen marka hadda waxaa socdaayo xaggii xagga waxaa jiraaba
waxa dhaamo ma jiraan waxay Soomaalidu dhahdaa markay wax wax dhintay weeyeleeyeen waxaas waa siin dareer cuskaday siin sanka ka soo dhacay andhuuf bishinta ka sii dhacay sayba cuskaday marka uu la dhacay wixiiba marka labada dhanba waxaad moodaa waxyaaba isla dhacayoon isdaamin inay meesha joogaan weliba Soomaalida hadda dadka waxyaaba badan bay dadku sheekooyinsa dhex marahayaan sheekooyinka u muhiimsansa waxaa ka mid ah in konton qurbo joog oo aqooyahanu ay Jabuuti ku socdaan oo fikrad wadaan ay leeyahay rabaan Jabuuti inay dhisto xarun weyn oo la yidhaahdo baarlamaanka Soomaali weyn hadii goor madaxweynaha Jabuuti uu shir gudoomiye ka ahaado Faransiiskuna Soomaali waa cadowgeeda uu meesha ka saaro fikradaasaa suuq ku jirta marka madaxweynaha Jabuuti uu aqbali doono iyo inuu waa fikrad suuq weyn warkaas maaha maxay baarlamaanka dhiseen muxuu yahay yaa maxay baarlamaanka dhiseen muxuu yahay Jabuuti baarlamaanka ayaa Soomaali weyn Soomaali weyn haa waxaa ku jira hay'ad dowlad goboleedyada dadka socda kelin kale goboladiisa dowlad goboleed loo aqoonsanayo marka saasaa la isku soo darayo marka meel kasta oo joogo ama Kenya ha joogo ama Ethiopia ha joogo ama Greenland ha joogo baarlamaan iyagoo dhakoobahayo la baarlamaanka Soomaali weyn oo ummada mustaqbalkeeda ka fikira madaxweynaha Jabuuti madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka yahay oo weligoodba meeshaas kolku inta hore waa inta isu timaadoyinkooda marka maxaa waaye maxay qabanayaan waxay qabanayaan Soomaali weyn bay u dhisan yihiin Soomaali weyn bay raadinayaan miya may raadinta maaha talabixin horumarsiin meeshii joogaan ama nabadgelyaha ku siiyeen ama waxa ugu qabteen waxa loogu sameeyo laakiin baarlamaan leeyahay baarlamaanka Soomaali weyn ayaa ka jiray waa fikrad weyn hadal weeyaan marka usoo noqono meeshan waxa weeye Itoobiyadu hadda Habashiga maanta waxaa socda Soobala dadkiibuu cunay dadkiibuu cunay dadkiibuu cunay yaa cunay marka ay leeyihiin dadkiibaa cunay maadibaa dadka cunay leeyihiin adiga dimaha soo qaadeen adigu magaalada caasimadooda iyo magaalada ay joogaan iyo qurbiyo iyo raasho iyo raadiyahooda oo dhan waxaa laga yahay Soomaala dadkiibuu cunay waa hadalkii libaaxi lugta la yidhi ninkii sheegaya yidhi ambasa igir Soomaala Soomaala markii soo qaateen naqshad kale jirta halku dhagu waxaa weeye amhaar haysataa Soomaala magaciisa Soomaala baa la yidhaahdaa waa ku jiraa Soogal haa kii dadka cunay baa la yidhaahdaa marka dagaalka dadka lagu baabiyay lagu cunay ee Tigray lagu baabiyay amhaar ku baabaays oromo ku baabaays Soogal ku jirnaay ma noqonayo mid si fudud hawl ama xukun la bedelay ama nin la eryay iyo ku hagaaga waxaad moodaa in kan hadda loo dhiibay amhaarku uu ka sii dambi badnaa dhamaqe waayo wuxuu ah ninkii gacantiisa Tigreega ku lahay iyo shacabka sirdoonka hadda sirdoonku uu soo bedelay markuu xaqa ka soo qaaday kilil ka soo qaaday oo guulbaad gaadhay sirdoonku u bedelay haddana meesha marka shakhsiya waxaad moodaa dembiilayaalka aan kala carari karin uu urursanahay marka hadda ama hayse casilo ama saxasilo lagu yidhaahdo warkaa faafiyo dhammaqa safiir baa laga dhigay hayaabaa lalahaa hadduu safiirka dhigo dhammaqa ka baxo Itoobiya gudaheeda dhaawac intee in leeg buu u geysan doonaa xukuumadda Addis Ababa dhaawac intee leeg buu u geysan doonaa xogaal yahay ummadda Itoobiyana hadda waa diyaar garooday aqoonyahankeedu kharashna way la ururaan safiirka hadda laga dhigay Kenya jooga waa dambiilihii dadka baabiyay wey inay Kenya gudaha maxkamad ku saaraan bay hadda diyaar u yihiin kharashna u urursadeen nin kasta oo ka baxa Itoobiya meel kasta ha tago ama safiir ha noqdo ama meel ha aadee say maxkamad meeshu jaa ku saari lahaayeen adduunkuna safiirada diblomaasigu wuxuu lahaan jiray sharaf wuxuu lahaan jiray xurmo wuxuu lahaan jiray aqoon ninka diblomaasiga noqon yahay waa inuusan ahayn nin dambiile ah oo sharaf leh oo dalku joogo iyo dalkiisa sharaf isku xidhi kara oo ummadaas ay culaad u qabin hadda dambiilaha jooga Nairobi jooga safiir Kenya ku sheegtay inay Kenya safiir u aqoonsato sharaf ma ahayd Kenya hadhowse dambiga ka iman doona Itoobiya ku dacweyn Itoobiya ku dacweyn doonaan sharafta Kenya intee u dhaawici doonaa marka safiir meesha dambiga looga dhigo oo Soomaala dadkii dadku cunayda ay ku hayaan
ميي كغه هاري دوران مس دعوت من ميشا كوغ دوران وا هدا هدي اللي بدلو ما هذا وحن وهو كو شقين هيا ما ها وهو كو شقين هيا فكره ددك لو كو شقين هيا شيخ معلمكم معلمك اول محمد سياد دوران اللي هي جري هدا احنا ها اول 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 محل لو يقال معلمك محمد سياد دوران لو يقالني هذا النكن معلمك معلمين سو نقول هيا وهو الب واحد والبنين مال برسن كرو لينكي ما كوسو لينكو سوغل نيكا عصب سوغل وها وي انو كي يلا شرك بيهد قول بان كغان هشيسكي هشيسكي ان كغل بدا كو هلي هيد كو كلنا وي رادينينا حسن شيخنا و اسو افكيس راديها كغا قرتي انو يتوبي هدي ربت افرد كدو سيناي هرت ماشي واحد كو جيراي وها ويان هاشو مانك يقدم مسار بين القضيه